habeen baan aniga aad u fakaray oo quraan badan akhristay baan tan fadhigii ku gamaan nin iyo cilaamadaadan qaado madaxweynaha soomaaliya saar hebel saarna layma oran subaxii baan cimaamadii la soo kala sheekh shariif baan la hor istaagay ilaahay baa igaga sareeyay gabaygii aan ku saari lahaa waa diyaarsada gabalka igu dhaco waa layii siidayn waayo subaxdii labaad baan ku soo kala sheekh shariif ilaa ninba ninka ku xiga qabyaalad baa futada iga gashaa aniga lafteeda markaa larbeen baan sheegay saddex maalmood markii qoraxdu iigu dhacday guriga sheekh shariif oo habeenkii iigu dambaysay maqribka aan ku tukaday qolku fadhiyey qolka ku xiga layiina siidayn waayey yaa iska soo tegay maalintii afraad baan aniga iyo wiil gaal jecela inta iska raacnay lambar afar yaan jasiira iska tagnay cimaamadiina garabkaan ku sitaa ciil baan bastay ahaa oo sheekh shariif waay annagoo sheekh cabdillaa farmaajo caliyara boorso u sido godho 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 ale hasaa noo agmara saalay wakaa ninka farmaajo la dhaho mana aqaali moogta ilaahay baa igaga sareeya waa weyse qabaa inta u dhawaaqay anoo farmaajo farmaajo far yaan cimaamadii dusha ka saarana madaxnimadii soomaaliyaan kuu dhiibi iga qabo caliyaraa boqol riyaal la siiyo yidhi boqolkaa dollar ku qadeeya inta boqolkii ku qadeynaan iska baxa markaasaan gabay bilaabo waa farmaajo waa nin feejigan waa fariidoo waa nin ficil badan anigu wixii aan wax la rabay wuxuu ahaa shariif sheekh axmed buu ah aniga rabitaankaygii yaa ka weyn kii ilaahay hadduu maanta farmaajo isku cabiro doorashada kii ilaahay baa ka weyn aan lahay xasanba waa isku soo cabiray oo waa ka wareegtay kalsooni baa loo baahan yahay maxaa hawiya u kalsoonida inaga qaaday maxaynu markaan aragnay nin daaroodaba aynu saa isugu daadinaa bawdiya dalkana annagaa iskale diintana annagaa iskale danna inagaa ugu badan dunyana annagaa ka badan war maxaa inaga qaaday bahda ya waxaan doonayaa soomaali dadka ugu fiican baynu nahay soomaalinimada ogol lagu wada nool yahay dhulkooda lagu wada dhaqan yahay horta soomaalinimadaan ilaalino aan xiranno usalli salaati soomaali allahu akbar salaadaas yaa idinka jabin hawiyow aad may fahanteen walaalayaalo taa yeela odayaasheennan xayraankana waxaan u sheegayaa haddaad rabtaan inaad xil qabataan nin baa hadda ka hor waagii gabdhaha laysa siin jiray yaa nin gabar la siiyey odaygii gabadha dhalay baa wiilka siiya geel soddonana loo keena wiilkii uu gabadha siiyo wuxuu yidhahda reerku ciidan ma lehee kal dambaan kuu dhisiye reerka u ciidamay wiilkii reerka u dhaami kolba meel u rar geela horweyni xagga u kaxee roobkii baa dici waayey oo abaar baa dhacday wuxuu yidhi adeer markii roob da-o yaan kuu dhisayaa dee reerkii waa aragtaa waxa haysta waayahay buu yidhi laba sano markuu sida ahaabaa roob da-a xoolihii intii soo hartay baa geeli wax ka dhaleen odaygii wuxuu u safray burco oo wuxuu yidhi bal reerkii aada isu hoysid reerkii isu dhistide reerka aradbax iyo kaba iyo bal wax u dood habeen baa wiilkii oo geeli lisaya gabadhiina la lisayso oo caanihii u hoorinaysa dhiisha kolba iyo naaskeeda wuxuu ka arkay dhinacaa wiilkii dacartii baa ku kacdo bartii buu ku legdid gabadhii ma aamusina waa qaylida hooyadeed waa soo carartoo tibbay la dhacday wiilkii baa daqarta wiilkiina inta yaxyaxay buu iska kaca arrintii beeshii oo dhan baa maqashay odaygiina waa baqan yahay odaygii baa maalin dambe yimid arrintii baa loo sheegay beeshii buu shiriyay inta awr qalay wuxuu yidhi soddohda hal baa seegtay gabadhana hal baa seegtay wiilkana hal baa seegtay aniga sasaaka midhi seegi maayo soddohda hal baa seegtay wiilka soddoh bay u tahay oo gabadheedu qabay inay aqalka isu gelisaa seegtay inantana hal baa seegto ninka kufsaday xaaraan meeha waa ninkan u meheriyey shib inay iska tirahdaa seegtay wiilkana hal baa seegto intu badan buu soo samriyey intaan imanayo inuu dulqaataa seegtay aniga sahali seegi maaye halkaa aqal hala igu dhisuy markaasaa beeshii oo dhan aqalkii laga uruuriyo loo dhisa hadda nimankeenan musharaxiinta doorashadu markay dhacaysay hal baa seegtay mar dhaweynna hal baa seegtay hadda mid saddexaad yay seegin annaga hawiyaasi hal la seegi mayso waxaa seegtay markii ay isdooranayeen inay isugu shubaan xubnaha ugu badan ayagaa haystay
حلبانا إلى السكان بجريان السوق شبان أو السوق رجيا ويسكت حتى دورشنا مركي سو جادنا إني عارف كولا قالان أو دورشنا فصحان أو مركي حلبانا ولا صوت دور تكان بيجوا ولا قالان أو حنيه ولا فلان ويسكت ما أنت حسبيا لو ترتمى جاي إلى شعب ككسبلان يسيجن هرت أنا جهويا سهل نسيجن بيس إن أنا الدجال أقل السياسي وحيرانة وحبدوا إنه عرضت يلا كل ما تنسيجن بيس.